soo dhawaada bikgii wala kambashiga caawa soo dhawaada. عليكم السلام أبور وابو السلام يا سودو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحاب السلام يا أد iya aad ba in salaamiya wa mubaarak North America soo dhaweeda aan dhamaantii noo sii shargara insha Allah ta'ala aan wax yar baan rabaa inaan karbaasho ninkii Bakeri ah Bakeri ninkii shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda doonay inuu ku soo caanbaxo ha laga sheegada noo soo geliyay media rabaa inaan wax yar aan karbaasho soo dhaweeda noona sii shargara aan wax buuran mooda dabcan waxaan rabaa kow iyo laba inaan ka dhaho BK wararka naga soo gaaray warantii hadallo ma garanaysaa lid ku ah shacabka Soomaaliyeed waad moodaa in ma garanaysaa uu mararka qaar mediasa uu soo dhex tuura asagoo kirid ka raadinay dabcan shacabka uu sheegto inuu kasoo jeeda ee Soomaaliland ruahantii waxaan rabaa horta inaan yar dul istaago shacabka reer Soomaaliland madax xuyin mise wa bikiyo kala miya mise waa dabcan dad ka duwan ba jiro waxaan rabaa inaan horta aan idin ifiyo shacabka reer Soomaaliland iyo bikiy relationship malaamicnihii hadalka asagay u gaarta aan dabcan caqliyan markaan xisaabi reer Soomaaliland dad fara badan oo ma garanaysa ka dhiidhiyay oo garanayo ma garanaysa dhibka la qabo la dareemayo shacabka Soomaaliyeed way jiraan dad fara badan oo ma garanaysaa sida BK oo kale tana way jiraa shanta farood ilaahay muslim marka baraha bulshada waxaan ku arkayay in ma garanaysaa BK dadku qaar ay leeyihiin war waxa qoyi ka soo jeedo dhan waa isku wada nooc weeyaan waa isku wada mid weeyaan waa wada BK oo miiran weeyaan dad libaan arkay na hadalku sida maaha ilmaha adriyaal ruantii qof xalaal ah oo Soomaali dhab ah oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogo shanta gees ee Soomaaliya nin aanan dareemin ama dhibka Muqdisho ku dhacay aana ma garanaysaa la dareemin ma jirto waan dareeminaa in adduunyuhu dhan qofkii afka Soomaaliga ku hadla luuqadda Soomaaliga inay dhibkan ay wada dareemeen wax lagu farxaana dee dabcan waa
ومال صومالي كنا شايلين لغو فرحة إبكا يا له ما لكن كبي كي أهان إن وان دريمي يا دباختم بد مدى إنو كونفورتو كوي أولي با كاب السوقات أرنتي شوقي لأيو كان صلاي إن نيروبي دا قال لدي سيني ميلاحكا بلاودين لكن إن إنا تسيبو بونسان أو دمقع ويشان أو بي كي باسيدان يري أو بي كي باسيدان حتى أطيه ليدان الشيخ هبل باسيدان يري الشيخ هبل باسيدان يري يمدح وين هبل باسيدان يري وحبي أهانت ورويل يرو كوري أو قد أدي ذكرها سيدا شوقا بحاد كالكتين بلايو واد بون نيسان ما أقول بعض الله مريسان مريب بلوشي دور أبو دحور دي أذي كيو أو وحكا لغا يبو والوحس وعيبو يان بي كي wuxuu dhahab hadana laga soo hoos qaadin in mufli lahayn ba inuu baha hadli laaba ruanti in ninkaas dabcan waa fanaan in suu fanaanimadiisu ay sheegaysan wuxuu u yahay reer Soomaali Soomaaliyo ma luqadda Soomaaliga ku hadla laakiin reer Soomaaliland buu yahay waa sidoo sheegay asaga oo baraha bulshada uu noo soo mariyay iga badan reer Soomaaliland Muqdisho iska maqnaato horey buu inuu ku sheegay een ina taadan BK baasidan yiri oo BK baasidan yiri oo BK baasidan yiri oo BK noqofana waxba inaad ka soo qaadan dadinkii baba magaraysa magac u yeleen haddu qofka gartay ninka bakari ah haddu u gartay shacabka Soomaaliyeed ee walaaladiis ah dhimashadooda inuu ku furxo haddu gartay wallahi waa waxaan dhigi karaa magaraysa dadku bilaadanka ma sinno waa dadnimo xumadiisa weeyaan qof Soomaali kula ah waliba kula dhashay inaad ku faraxdid dibkiisa arin fiican ma dawladaha islaamka waxii gaaraan ka naxnaa macdalaha Soomaalidi kula dhalatay oo magaraysa isku luqada ku isku diinta adeeyaan isku demuqdishii hargeysana meel lama kala jiraan dadkii waa isku dadkii siyaasiyiintii baa wax kala furfurayo oo magaraysa bulooniga isku turturay laakiin shacabku waa shacabki weeyaan in aad magaraysa aad ku faraxdid anigu dabcan waa dareensanahay inuu ku farxin laftigiisu laakiin uu ka rabo BK baa sidaa yiri halagaa sheegay inay ka eedwaan dareensanahay ilma adriyaal noo sheer garee klubkan waxaan ogahay reer Soomaaliland dad fanaaniin macquul ah la dareemayo dhibka gaaray ka xun shacab baan garanaya oo ma garanaysa laftigooda sidaas oo kale dadku isku mid maaha mid yar baan arkay reer Soomaaliland oo klubkan hadda aan idin tusi karo oo dadka xun inaad sii daba gashaan oo sii fiirisaan ma hadda tusaale ii kaadi wax yar hadda kaa yaro kaleeto raadin kaa yare oo kaleeto raadinayo caan bixid buu raadinaya shida xabar yaa jacliya jabka xabar yaa jacliya dhaawaca xabar ninkastoo reer Soomaaliland lix qof baa ka maqan adeer waa waxaad si dhigatan ciyaarina waa gali dambe sultaan iska majiyo barta ka soo caayade marka kaasoo kaleeto shacabka reer Soomaaliland magaraysa lagu ma xiriirin karo waa nin wuxuu isticmaalaa TikTok buu isticmaalaa waa nin doonaya laara fans doonayo like tii comments ka raadinayo hadaladiisa waxaa ka mid ah jacliya jabka xamar jacliya dhimashada xamar jacli qofkii reer Soomaaliland lix qof ka maqan ciyaar waa galin marka kaasoo kaleeto in aad buunbuunisaan ood baraha bulshada aad la dhex wareegtaan oo aad dhahdaan reer Soomaaliland oo dhan baa sidana war wacay buu waxas reer Soomaaliland dad nadiifa ka buuxo shacab aan wada garanayo oo ka dhiidhiyay baa ka buuxo ilma adriga lagu xiriirin BK waa shaqsi weyn doonaya inuu fankiisa ballaarsado doonay in uu dhaw BK baa sidan yiri BK baa sidan yiri BK in la wadwado doonaya macnihii already hadda ay gaar wuuba gaaray wixii lagu talagalay ba iyo magaraysa hadalkaas wuxuu ka rabay in baraha bulshada lala dhaxro ordo BK magciisa la xayeysiyo you doonay waaba di goolkiisa waa dhaxray simba sidii uu rabay wallahi waa u samaysay BK wakaas aad aragteen aqal farabadan male waa koombadii miyeed mis bakeerigii lagu sheegay weeyaan qof caqli fara badan leh hadduu yahay muunan garteen inuu hadalladaas magaraysa hanafta leh u soo mariyo shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada qof aanan ka xanuusan ariga ma jirto
maanta muqdisho oo aan ognahay over 100 people inay ku dhinteen ku dhaawacmeen hooyooyin fara badan iyo aabooyin iyo walaal iyo abti intuba meeshu ma garanaysaa ay ku waxyeelloobeen in ma garanaysaa jes u baraha bulshada u soo mariyo dabcan hadda siyaasaddan hadda socoto way isbedelaysaa kolley soomaalina waxaan u malaynayaa inay ma garanaysaa un si dhan un isugu biiri doonto laakiin qof walbo rikordku xaraystay wuu xaraystay bk clibyadan hadda baraha bulshada soo dhex marayo dhib bay ku noqon doonaan asaga laftigiisu meel walba ay soomaali tagto dhib bay ku noqon doonaan oo qof soomaali a oo walaalka oo kula dhasho oo iska ka ilaalinayo ma dhib ka weyn ba jiro dhib ka weyn ma jiraan runtii sheer garee baa laka ilmaada reer sheer garee laakiin waxaan rabaa baraha bulshada wax badan baa dhex hortay xitaa kuwaale bika ay wararka uu sheegay waa run qaraxa soomaaliya ka socdo somalilan ayadaaba aba hooye aaba u ah ayadaaba qaraxsaba ayadaaba ma garanaysaa waa run ee hala ixtiraafo qaraxa naga joogsa kuwale baad arkaysa ilmaadare arrinka noocaas maaha arrinku nooca maaha ixtiraaf iyo ixtiraaf la-aan qaraxa niman shacabka dhiigooda banaystay ma garanaysa soomaaliya inay kala gaabiyaan doonayo in ma garanaysaa dhulkan dad shacabka ku nool inay wada xabaal ka dhigaan yaa horta hawsha wato ru-aantii anugu ma garan karo mana ogi in ay ma garanaysaa reer somaliland ay waxaan wataan laakiin dadku sida ay leeyihiin war waxay kuleeyihiin war waxaa macquulaba warran aan horey u hayne qaraxan waxa wata waxaa lagu xirinaya ninkii la dili jiray ee reer somaliland kasoo jeeda berigi baa lagu xirinaya ninkii aabaha u ahaaba dhankaasu ka yimide waxa wax qarxinayo ma garanaysaa muqdisho qaraxa ka joojin ixtiraaf amay doonayaano ma garanaysaa uu qarax naga istaagi lahaa bay kuleeyihin horta muqdisho ilaahay wuxuu u qoray unbaa ku dhacay dee dhimashadana waa loo siman yahay meel walbuu qarax ka dhici karaa oo dhibaato ka dhici karta muqdisho keliya lamayn olan baasho meel walbo qarax uu ka dhici karaa waa ma garanaysaa wuxuu ilaahay qoray wey wuxuu ilaahay wata weya ilaahayna lagama baryo micnihi dhibaatada noocaas oo kaleeta ilaahay lagama baryo hadalka uu bika yiri ee jeskeska xitaa shacabka reer somaliland inuu xanaf ku yahay baan dareemaya because miyaadan ilaahay lahayn ilaahaygii xamar qarax u qoray miyuunan hargeysa u qori karin hadalkaasoo kale waa ma garanaysaa lawaa wuxuu leeyahay xanaf buu leeyahy haddii nabad aada haysatid oo shacabkaagu nabad haysto oo habeenkii nabad ku soo kacdid reer muqdisho sidaa maaha habeen walba qarax bay iska ilaaliyaa wiilkii baxay inuu soo laabtaaye hooyadaas walwal bay ku seexataa ilaahay baad ka baraysaa in laga muqdisho qarax uu kasoo wareego dhankaa uu kusoo wareejiyaad ilaahay ka baraysaa caafimaadku dadku badanaa way ma garanaysaa iyo naruuradu way uga dartaa marka anu waxaan dhihi lahaa shacabkan reer somaliland yaana la iswada raacinin ilmaadayo dad xun way leeyihiin dad fiifiicanna way leeyihin weliba aan aaminsanahay dadku fiican inay badan yihiin hal wiil oo ma garanaysaa doonayo inay soo caanbaxaan oo ma garanaysaa midda kaleeto dee koonfur asxaanba uma hayo bk koonfur asxaanba uma hayaba marka wuxuu dhahaba inaad kasoo hoos qaadaan maa kelibka sheergarey ilmaadaryaal gacle waxaan rabaa inaydan ka dhigin wax weyn inaydan bk ka dhigino oo ma garanaysaa bk baa sidan yiri bk baa sidan yiri bk inaydan dhihin because bk waa qof shaksi weyaan waa qof bili aadan weyaan wuu hadli kara ma aha wuxuu ma garanaysaa qof dowlad kala xukumo maaha qof uu sheekh caalami ma aha ma garanaysaa dowlad kale maaha waa shaksi heesa ah oo fanaan ah oon ognahay noloshu ku nool yaho fanaan ba hadduu qofku yahay taadeer waaba fanaanba meesha sabad ka garan kartaa xag aakhiran uma shaqaysan xag adduunna uma shaqaysan waa intaa baadhiga uu ka qaato oo keliya weyba noloshiisa lagu sheegayaba fanaankaaba noocaasaba soomaalidana waxaad moodaa inay ku dhaga baaleen seen kusoo caanbaxaa ay ma garanaysaa fanaannimadii aan ogeyn inay dembiga ahayd ahay u tartamayaan hadda oo fanaankiiba ma garanaysaa israaqad wada gashay adan dhegeysta war adduunkan waxaa loo jooga idin sheegaya
maxaad shaqaysatay adduunyo aakhiro? aakhirana shaqay kaaga baahantahay, adduunkana shaqu kaaga baahanya. Shaqada adduunku kaaga baahan yahay waa inaad shaqaysataa oo cibaadaysataa oo ma garaysaa qof wax ku oolah oo reerku ka dhashay ama adduunkan ay xisaabsanayaan aad noqotid. Laakiin haddii aad dhahdaa ninkan la istaagaya mikrofoon ban meelaha la istaagaya oo ma garanaysaa taasaan israaqad ka raadinaya, haddeer israaqad ma aha runbaa kuu sheegay, runbaa idin sheegay. Dadka doonaya inay fanaaniinta ma garanaysaa moodayo Laylatul Qadr lasoo diray dadka moodayo dhan baa raba inaan u gudbiyo, war fanaan waxuu yahay male, waa noloshata ugu xun bay ku jiraan, runbaa idin sheegay. Waxay doonayaan seeda kusoo canbaxa, waxay doonayaan ma garanaysaa magac kaliya raadinayaan israaqad kaleeta iyo nolol kaleeta iyo reerka aad kasoo jeediyo hooyada iyo aabaha iyo waalidka iyo fuyujirkaaga wax u tabco ma garanaysaa kuma jirto. Magac see ku yeesha, magac see ku yeesha weye, fanaan oo dhan baaba baatilkaa ka samaysa. Midba ilmaada lagin sheegaya, tusaale fanaanka laguu sheegay noloshu uu ku nool yahay, dib u fiiri, ha fiirinin dhaladan laguu soo geliyey, lasoo cadcadeeyey ee youtubeka laguu soo geliyey, ha fiirin. Waxaad fiirisaa qofka fanaanka ah magaalada uu kula joogo, dib u fiiri. Fanaanka laguu sheegay markuu magaalada kula joogo fiiri, markuu dhalada ku jiro fiiri, dhalada markuu jiro qofkii qof aan ahayn baa lagaaga dhigaa, magaalada markuu jirona qofka ugu dullisan, ugu saqajaansan, ugu daciifsan, ugu jukraasan, walaa inaan been ii sheegay, fanaaniinta oo dhan dib u fiiriya. Markii la abuurayo heesaha munkar, nijaas, faasuq, balaayo dhan waa lagu abuuraa oo ma garanaysaa, intii raggii dumarka la isdhex fariisto yaa nijaas oo dhan la walaaqdaa, nijaas oo dhan, khamriday cabbaan, qaadkay cunaan, way tuntaan, balaayo dhan bay meesha ku hayaan. Halees walba fiiriya, adinku mayda aragda, anigu waan arkay fanaaniin heese tuma soo saaranaysa oo ma garanaysaa heese loo sameynayo, laxni balaayo loo sameynayo. Nijaas meeshaasay ka bilaabataa. Dadka nijaasnimada u ordaya ee faalowgaraynaya ama ammaanaya, horta anigu fanaan oo dhanba sidiisa waan israacinaya, bika keliya ma nijaasnimada ha weynaa tacaa. waxaan fanaan u saarnaa idin sheegaya, war qof dumar oo fanaanad ah ama nin fanaan ah rajaha ka sugin, reerka uu kasoo tegayna qiimo kamale agtiisa, war waa kii xumaa dullagaa idin nikinaya wey. aakhirana rajo kamale, adduunkana rajo kamale, magac kali u raadinaya. dadku ka dhashay hooyadii aabihii intaa soo gaarsiisay ee ma garanaysaa inta wax ay u qabteen ma jiraan, walaah mustaqbal ma leh, kuma tala jiro ilmahaaga say wax ku bartaan oo diinta aad u bartaayo ma garanaysaa qof quman oo macquula aad uga dhigtaa kuma jiraan. waxay ku jiraan oo keliya hawo adduun. magaalo heble baadhi baan ku qabanayaa, magaalo heble baadhi baan ku qabanayaa, magaalo heble baadhi baan ku qabanayaa, keliya naf kale meesha kuma haya. waxaan u malaynayaa dhalinyarada youtubeyada daawatay iyo ma garanaysaa aad baa ula socota, dhalinyarada haddaad wareysato waxay kuleeyihin waxaan ugu jecelnahay qash baan siinaya caawa qofka dumarka, anagu hees ba rabnay kuleeyihin iyo muusiga la garaaca ma rabna, laakiin gabadhaad hadday gabar tahay in ma garanaysaa isasoo qaawiso oo jirkeeda meel aanu ka arkayno keliyaan doonaynaa bay kuleeyihin. dembiga intaa ka weyn ma jirt, miyaad garanaysaa? youtubeka markay dhalinyaradu wax raadinayaan midba midday iska soo qaawiso oy ka qaawinimo badantahay bay raadiyaan kilibkeeda, cod ma raadiyaan, hees ma raadiyaan, erey ma raadiyaan, qofkaa dumarkii raadinaya. dumarka fanaaniinta waxaad moodaa qaarkood inay la haystaan badbada, la haystaan ay usoo dharrigtaan. weliba waxaan aaminsanahay kaamiraystaha ka duubayo iyo ka youtubeka gelinayo yaa dhahaya sidaa dheh waana nin waxaa saa samaynaya, sidaa dheh dharkaa soo xiro, dharkaa soo xiro, dharkaa soo xiro. ilmaad yar, horta nolosha noocaasa ninka magac ku yeeshay waa bk oo kale, bk oo kale weeyaan. ninka bakeri ay dhahaan ee shacabka soomaalida ee walaaladood ee walaaladiisa maanta ku jasjeesayo ee ma garanaysa aad moodidba in ma garanaysaa dhibku uunan qabsaban asagaba qabsan karin aad moodid. anigu waxaan aaminsanahay shacabka reer muqdisho, shacabka reer hargeyso inay dad walaalo ah oo ma garanaysa isku mid ah ay yihiin, war ixtiraaf shacab wax ma ixtiraaf, runba idin sheegaya shacab wax ma ixtiraaf, dagaal shacab ma galo. waxa ishaya waa siyaasi, weliba aan ogahay siyaasiyiinta qaarkood magaalooyinka sida qurbaha oo kale markay isugu yimaadaan dadka ayagaa isku saaxiibsan, markay kala tagaanna nin walba baas buu xareysanaya,
nin walba deegaanku ka soo jeeday iyo shacabkii uu ka yimid buu ku raalli gelinaya. tusaale Faisal Cali Waraabo kaleeto dhowr jeer buu la kulmay Farmaajo markuu Somaliland tagana, waa ninkiiba ninkii ma aha, waa nacalad buu miidiyaasa usoo marnay. Laakiin qurbahan markii aan wada joogno walaalaan nahay, markii Soomaaliya iyo meelaha la tagana dad cadowaan isku nahay. Anigu waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Soomaaliya, shacabka Soomaaliya waa isku mid weyaan. BK waa shaqsi weyaan, doonayo fankis inuu ku balaarso, doonayo inuu ma garanaysaa BK baa sidaa yiri, BK baa sidaa yiri. Waa sida hadalkii hadda in soo jeexayo magaca buu rabaa qofkan. Haddaad moodi jirteen in fanka keliya lagu soo caanbaxo, hadalka qallafsan iyo hadalka xanafta leh hadda waa lagu soo caanbaxaa. 2020-ga la gelayaa kabal habeen dambe, 2020-ga la gelayaa. Haddaad horey u haysateen in wixii xumaatada iyo ninkada iyo fasqiga iyo balaayada iyo fanaaniintan meel walba taagan in lagu soo caanbaxo, hadda waxaa lagu soo caanbaxaa. Sida BK uu sameeyo kaleeto, BK baa sidan yiri, BK baa sidan yiri. Ilma adiga share garay, hala share garay, waa personal way. Anigu page na ima furno YouTube na waxaa kama raadiya, waan iska soo galnay dadkan Soomaalida unbaanu waxaa runta aan u sheegna. BK ruantii rajo kama qabo comfort inuu intuu yimaado show ku dhigo ama xamar yimaado. Horta anigu camal aaminsana waa dhulkiisa wada, waa dhul Soomaali, cid ka hortaagan ma jirto. Laakiin asaga rajo kama qabo, runti waa in sheegay rajo kama qabo. Laakiin wuxuu rajo ka qabaa inuu derbiyada kasoo cacayo, meelaha uu kasoo dhagax tuuriyeeyo, oo ilan maadaama uunan Muqdisho ama comfort imaan karin, BK baa sidaa yiri haliga gaarsiiye comfort ay ka tahay. Mid baa in sheegay mid kaleeto, BK xumaatada comfort-ta uu ku naaxaa, wallahi inaan been sheegin. BK hadda fanaaniin badan oo reer Soomaaliyeena jirto oo magaraysa ka qaalisan oo ka fiican oo ka magaraysa daqaabka u dhaqmay aanan u dhaqmaynin, lama siiyo contract-da ama micnihii markii visa uu soo baxo. Hadda London buu joogaa, sida dabcan aan ka warhayo xukuumadda Soomaaliland iyo ninkii Muuse ahaaye isku yar qalbiga ahaaye, isku qalbi wey Muuse iyo BK, anigu sida ila tahay ninkii Muuse ahaaye isku yar qalbiga ahaaye waa sii wuxuu usiiyeyna waad garanaysaa relationship ka dhexeeya waa cusurnimada labadaani way ka siman yihiin. Laakiin shacabka reer Soomaaliland xanaf ma leh, adeer ma leh. BK waxa siinayo dhiilka ama visa oo ku soo baxaya waa Muuse weyaan, Muuse Shaani weyaan, rugta dad ii sheegno asaga weyaan. Dee waa nad garanaysaa ninkaa jabhadka meesha ku habsaday koonfur isxaan uma hayo, shacabkoodan uma hayo, hadalada qalqalafsan ee sometimes aan media ka aragna dee BK waa wiilkiisi. Aad ha uga sasina idinka, Muuse iyo BK waa isku mid weyaan. Dhiilkana asagaa soo siiyo, asagaa soo diro, bal fanaaniinta kaleeto maa lagu soo celceliyo London dhowr jeer buu yimide koonfurti cayadooda ku naax. Muqdisho ha iga badnaato ma ahayd, ha iga maqnaato ereygii ahaa uu hadda ka hor miidiyaha soo gashtay baa loo siiyey visa uu hadda ku yimid. Wallaahi inaan been idin sheegay, yaalata been idin sheegay. Laakiin baraha bulshada waxa la dhex wardisaa ilmaadiya la daaya, hala daayo. Wax colaada oo ka dhexayso koonfur iyo waqooyi ma jirto. Shacabku waa shacab mid ah weyaan, been yaa la isku sheegay. Meel walbaan isla joognaa, dadkana annagaa isku jecel, hadda qurbaha isla joogno. Dhalinyarada koonfur iyo waqooyi waxaa miidiyaha soo galgelisaan ma dhaxda dadka ayagaa isugu jecel. Wallahi inaan been idin sheegay, dadka ayagaa isugu jecel. Marka ilmaad ariga miidiya waxaad ka hurinaysaan hala daayo, hala daayo. Siyaasi baa waxaan hurinayo BK oo dan kale koonfurta oo magaraysa koonfur aana weji u haynin oo miran baa iska soo gashanayo waxan. Laakiin shacabku waa mid koonfur baana wax, shacabka koonfur wax ma ixtiraafo. Warka uu leeyahayna qarax uu ka istaagi lahaa haddii ma garanaysa aad waqooyi aad ixtiraafi lahaydeen, xitaa inuu istaagi lahaa anuu ma qabo. Waxaan ilaahay goorta ugu talagalay unba istaagaya, mise BK baa wax qarxinayo markii la ixtiraafu joojin lahaa? Ma sidaaba hadal masaas ba BK baa wax badan buu ogyahay miya, macnihi masaas ba.
هديك الاحترافه قرح واستاجله وبيكي با وحن وحقرحنا يهوشن با وتم مسزاز با هذا القنورة النوعي بضن وفسي ملكرا نوعي فربضن وفسي ملكرا لكن أنو هدا حتى بيكي با وحن وتم دحيو لكن هذا الكحنف تلاقو الصومالي محمد أسو قدبيي براه بلشدة وانو كحنناي بقول كيو بقول وانا شخصي بيكي وي كوكتاي صومالي لان الشعب وقوي شقكو ماله بيكي وعسوري عسور نمدي سكسو عن بحي عسور نمدي سكسو قيستا تاس باللين أو غب بحي تاس بود دي بده كوي مادة تاس باللغو عاوية لكن فنانين فرب بدنا رهير سومال لانا بري كعبا جروح شقا كله شعب فرب بدنا وقحن وانو قرنينا وان ودعوغ هاي هرقي سيدا مكرفون هدي لالد احمر احتا اني رعلك هاي قرح عامر كسو وانو كن ور سومالي سياسة مبالوكا الوريدة يوا اسكو ديك ويا اسكو مسكح ويا هل حديد باو ذا نقاق وانا اسكو حديد ويا اسكو ميد ويا يعني بيان حمل اسكو الشيء المادريال دقون كي بيكي يا بكيري ويكو دا سنتا بكيري نيكي يا سيتابع ويكو دا سنتا لكن انا قو حان لين حمرتا تد الهي وقبر دي انو قرحا ونا كل استاقين لفتي كي ذا انو وصول لويو نيروبي دي اتكو صولاوتي Soomaalida aad gooni aad iskaga dhigdhigaysid waxan wal waafinaya dabcan afis baan dadka ku weydiisanayna haday ku caafiyaan haday karto ku soo laab shacabka adna marna xamar ka qabatid wixii fisqiga ahaa heesaha ku tiltilmaam jirtay aad marna aad meelaha ka heesid marna meelaha ka hees sidaadaba wax nin kiya khayr male wax nin kiya dayo magaraysa sida dadkana wax weyn ka dhigayo magaraysa madaxweynihii madaxweynaha wadanka soo jeedo xalay bay ka dhigayaan oo qof macna leh qof qiimo leh bay ku yeelay tumarka inaad u heesaysto oo dhax fadhidan kugu ogeyno ma garanaysa habeenkii aroos dhacba lagu yeerto oo lagu siiyo qadaadiic yar baan kugu ogeyn matiiba hadda inaad Soomaali ku kala godobis yaad keenta waxa keenta inaad ma garanaysa dad walaalada ah Soomaali oo kula dhashay dhibkooda aad ku furahay aybuye waxa aybuye laakiin ilaahay xugmay meesha aad sheeganaysa aad ka soo jeedo ka ugu yar baa ka aqli badan qolof madaxaagan dowliga u eeg baaban wax badan ku jirin baa oo caqli ah bakeeriga lagu sheegay waa run ah madaxweynaha waxaan rabaa shacabka reer Soomaaliya horaanti waanu dhibkan waanu dareemayna meel walba oo qarax ama dhibaato ka dhacdo oo Soomaali Soomaali kaliya maayo islaamku uu dego oo dhan baanu la qabnaa dhibka islaam meel u dego soomaali baad ku soomaali waa familiar hoose weeyaan islaamka meesho meel walba islaam dego dibka ka dhaca waanu la xanuunsanaa waa hargeysi muqdisho la kala qaad qaaday waas waa ceeb weeyaan siyaasi warkiisana de shacab ma qoro haddii dil dhaho habal aqoonsado bal hargeysa hal aqoonsado dil la aqoonsan la talo bal maskaxdiina kaga shaqeysiya aqoonsan la ما شعب كفر با اقوى سكر وهرقيس ما اقوى سكر ده مع المدحويني ما دي صوماليا او اقوى سكر انو الجريم باران وقبا ريالت شعب با ديو كان ليساني مدحوين صوماليا او صومالي مدحوين او نقضي او اقوى سكر اي ما ترتد خيالي با دادك لو شيقيا وحن شقب بدن بيو بانتا هول دير بيو بانتا ما كرنسا اسكا اقوى سما يعني وان اقناهي انت مدحوينه سومرت الصوماليا هي الصوماليا نين حتى كديره كرا مجيت هو ما دالي نين كديره كرا والله ربي يدي شيغي نين كديره كرا او وحبان اقونسن دي كرا مجرت ما عينه ما اقونسك شعب ما اقونسك يا اذن كاست اقونسي ما كرنسا ادوينه ادوينه هايست نات اون الصومالي صومالي طبعا ان وحبان لغا ويدينيا لكن ادوينه هايست ادوينه marka adweynaha madhabartan il madaryal gacalay inta Soomaali abaaristan duweynahan ku dhagan madhabartan ilaan adduunku waa ogtiin meesha laga power gareey meesha laga maamulo waa ogtiin matal habaaro waxa khalad weeyaan in magaraysa habaar la isku la furista darbiyada khalad waa wax laga fiican yahay weeyaan
رواء السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.